نشي دام الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم طبعا يا الكسو دا بادا ايرو تي في يا برنامج ديني ادين تبادن كلا سعوتين برنامج كا مانتا اينو ايرو تي في يدي كسو تبيني نوا برنامج كي تحانا ها اينو ما عدرني قول دروي كا تاريخي قول دروي كا تاريخي انت بادن وحان كو دهفرنا اما ان كاها دلنا ارما ايهد ان غور هره لدهفرو اما سي بارير لوغا يلدوفي حبينتي انا قول دروي كا تاريخي مانتا وحان كسو غان دونا qayb ayno ugu magac darnay asalka Soomaalida iyo dhiga hidde-sidaha loo yaqaan E1B1B dhigaasi oo ah dhig runahantii aad u facweyn dunida in badan oo kamid ahna maanta lagu tiriyay inay ka soo jeedaan asal ahaan waxaan marka dhexgeli doonaa oo si qoto dheer uga hadli doonaa qaabka dhigaasi uu yahay iyo sida uu la falgalay dunida barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Mona Wadani oo ah gabar daayar oo inta badan cilmi baaris badan ku sameysay hidde-sidahan dhigaan aan maanta ka hadlayno cilmi sayniskana aad ugu talax tagtay qoraallo badanna ka sameysay Mona waxa kaloo ay qayb ka tahay dhalinyaro badan oo runtii u tafaxaytay ama u heelan inay dib u soo faqaan ama dib u soo qaadaan taariikhdii la aasay ee bulshada Soomaaliyeed sidoo kale waxay qayb ka tahay difaaca badaha ummadda Soomaaliyeed Mona wadid maqlaysaa Soomaa hawla soo magla ya fiisan oo salaamaya wana ku mahadsan program sida wanaagsan ayuu saasay waxa hagaag runtii dadka Soomaaliye inta badan waxay u haraadin yihiin maanta inay wax ku ogaadaan waxyaabo badan oo iyaga qoseeyo noloshooda iyo taariikhda iyo sooyaalkoodaba ku soo dhawow marka koowaad dhiga isirsidaha Soomaaliga ama Soomaalida waa nooce daadiisu se maxaa lagu hilaadiyaa ama lagu qiyaasaa soo dhawow aadi aad baan ula mahadsan tahay runtii waxa weeyaan hidde-sidaha Soomaalida ama DNA-ga sida loo yaqaanaba haddaynu kala saafno waa laba qaybood sidaba marka la baarayo waddan ama nation la rabo in DNA-gooda la ogaado iyo meesha ka asumeen inaga xagga waxaan xoog saarnaa xagga aabaha DNA-ga ama father lineage ka ayaan xoog saarayna oo loo yaqaan Y DNA da ama chromosome Y da normally hadan iyo arintas dadka u kala qeex waxa weeyaan hooyada waxay leedahay XX meesha uu aabahana kale yahay XY chromosome ka marka hooyada oo kale inta hada adiga oo inta aad guursatid inaan Germany ah oo ay ku dhasho gabadh gabadhaasi waxay noqon kartaa markaas X bay adiga ka qaadanaysaa laakiin hadday wiil ku dhasho waxay ka qaadanaysaa wuxuu ka qaadanayaa Y markaas wiilkaas hadduu gabar kale Chinese si guursado asaga wiil hadduu u dhasho Y daadi ayuu sitaa laakiin gabadha Chinese ka X bay bixinaysaa marka X ku markasta way bedbedelmaysaa way barx bay noqonaysaa laakiin dhanka wiilasha Y da markasta way soconaysaa macnaha haddii 10,000 oo sano kale joogo way for that reason waxa xog in saarin waxa weeyaan y DNA da oo ah dadka aabaha dadka hooyada maanan xog mo saarino so dadka Soomaalida dhankaas laga baaray oo aad weyn ama dadku dhex jiro laakiin dhanka aabaha markaynu eegno waxa weeye waa meesha u socon oo aan rabnay inaan xog saarno haddaba dhanka aabaha haddaynu soo qaadano Soomaalidu waxay leedahay habla group loo yaqaano EM25 ama loo yaqaano E1B1B loo yaqaano waan horena waxa loo oqon jiray E3B DNA daas ayaa sida la qiyaasayo inkastoo ay khilaaf ku jiro muddada ay jirto waxa la qiyaasayaa 48,000 ilaa iyo 38,000 oo sano ka hor inuu jiro kana imaaday Horn of Africa ama labada jiin oo ugu waaweyn oo imika market ugu waaweyn ayaa laga helay dalka Itoobiya Soomaaliya waxaana weeye dalka Itoobiya markii lagu qoray waxa weeyaan dadka Soomaalida ee imika dhulka la siiyay Itoobiya la hoos geeyay degan waye sidaas darteed marka DNA-deena asalka ah waa midaas ay dadka Soomaalidu leeyihiin DNA-daasna waa branchio si kala baxa markaas oo yacni hoos marka kala eego branchio kale oo aanan hadda hadda ku soo koobi karin badan ay u kala baxbaxayaan waxayna ku xiran tahay waddan kasta markii ay DNA-daas taqay tusaale oo kale macnaha DNA-daas meesha u sii talaaftay dadka sii qaatay kadib dhashay waxay yeelanayaan branchio kala duwan laakiin kor DNA-daas E1B1
biilaha ayaa waxay tahay diyaarina asalka een waa gartay marka marka la leeyahay dhulka Soomaalida iyo Itoobiya dabcan saad sheegaysid dhulka Soomaaliyeed ee raaciye Itoobiya ayaa lagu qeexaya ama la sheegaya marka een doodo badan oo waxa jira ama dadkan Habashida ama dadkan Abasiiniinta inay taariikh badan iyo dhaqamo badan iyo waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed u gooni aha inay iyagu dhinacooga ku darsadeen oo aad moodidba inay boob ku hayaan taariikhaha iyo umada Soomaal waxyaabahooga halka maxaad inoo sheegi kartaa sidee soo oga fuugi jigantahay ama aad war ugu haysaa arintaas waxa weeyaan waxaan eegina iyagana DNA-da ay leeyihiin dad qoomiyada halkaas degan een tusaalana DNA-dan dad leeyahay ormada ilaa 40% ilaa iyo dad 40% ilaa qiyaasi 60% ayaa DNA-dan nala leh dadkaasna waan ognahay sidii ay oromiya ay ku bilaabatay ay ku imaatay inta saas badan oo dadka oromiyada ah waxay ahaayeen dad asal Soomaali ahaa een oo kushitig ahaa oo dadkaas soo askumay ee Soomaalida la oran jiray ka Soomaalida marar badan ayay jabtay laakiin markay imka eegno DNA-da dadka la yiraahdo amhaarad loo yaqaan ama maxaa la dhahaa kale een waxay leeyihiin DNA mixed ah oo European iyo isku jirto iyo maxaa la dhahaa Arab iyo Yahuuda iyo maxaa la dhahaa qaybo kale oo sida maaragtay madow ah isku jira marka haddii aragtay imka xataa ikaanshaha DNA-du waxay sameeyaan macna weyn because qofka imka marka aad aragtid amhaarada ah waa qof een aragti ahaan aad adigu fahmi kartid inuu san jiin keeno kale u soo lahayn ee naga yara asaasiyiin way naga yara tima adagihiin waa dad inda waaweyn waa generically waad ka fahmaysaa marka DNA-da marka laga qaadina dadka aabahana waa dad mixed ah maaha dad oo Horn of Africa asalka soo jeeda inkastoo iyagu ay isku sheegaan inay yihiin dadka asalka ah een wayahay waxaanu ka sii gudbeynaa een waxa jirta su'aal oranaysa sidee buu dunida ugu baahay dhigan hidisidaha ah ee imika inuu ka hadlayno yaa safaafiyay oo dunida gaarsiiyay DNA dan normally sida ku sheegay waxa ka imaatay Horn of Africa Soomaaliya dadka Soomaalida ah sida loo badinayo inkastoo aan taas la isku raacin oo mararka qaar kala leeyahay ka horna way tagtay dad qaar dhahayaan DNA das meeshaas kas labaatan kun oo sano ayaa lagu qiyaasaa waqtiga North Africa tagtay ama ka hor ama noloshinkii waqtigiisii dad badan waxay qiyaaseen waqtiga faraacinta inay halkaas tagtay marka dadka Soomaalida ayaa waxay ka tageen Soomaaliya waxay tageen wadan kale oo Egypt ka bacdina Egypt markay tageen ayay geeskaas North Africa ayay maaragtay DNA-daas ku fiday kadibna waxay gashay Balkanska wadamada loo yaqaano oo sida Greek iyo Spain iyo Italia iyo maaragtay ilaa iyo Turkey iyo wadamo kale iyo Middle East ayay u sii baysay aad DNA-daas marka la leeyahay dhulkii qamdiinta dadkii loo oran jiray ama de faraacinta oo maanta Masar loo yaqaano iyo waqooyiga Afrika waxaa jira dadyo badan oo dhigaas laftiisa laga helay oo degan wadamada sida Mali iyo Mauritania oo muqaal ahaan ama dad ahaan ama hab hub qaad ahaan Soomaali u eg kuwaasi wayga waxaad warkaysaa inkastoo oo ana Mauritanian ka angu DNA-gooda eegin oo ana aad u sii dabagalin laakiin sidaaba North Africa qaybaha ugu badan baad soo qaadana Morocco kale waxa ku jirta number 1 wadanka ugu badan oo la DNA-day anaga leenahay Morocco kale waxa leh dad lagu qiyaasayo 80 ilaa 90% 90% ilaa 80% dad dhexay ayaa leh meesha aanu 80 kale nahay hadda wadankan la yiraahdo Tunisia kale 70% ayaa leh Algeria 60% baa leh Egypt waxa leh ilaa 40% baa leh wadamadan hadda sida Middle East oo kale Jordan iyo Palestine iyo Palestine oo kale 20% meelaha Lebanon 30% marka dadkaas oo dhan weynayeen North Africa oo dhan ilaa hadda Sudan oo kale ilaa 40% baa leh marka Mauritania inkastoo aniga aan eegin laakiin waxaan eegay Sudan, Algeria, Tunisia, Morocco wadamadaas oo dhan baan eegnay hadda markii la dhaho Egypt ma Carabba ku badan mise Soomaalina waxa ku badan runtii Soomaalida because African percent be keen ilaa 40% meesha ay ka yihiin Carabto kale dad 20% ka yar wayahay sax Egypt markii maaragtay Egypt ahay oo maaragtay ay jiri jirtay oo dadkii faraacintii haysteen kuwii kale iyagana oo maxay ahaayeen maxalli jira Nubianka
waxa yani waxa imaadeen carabta iyo yurubiyaanka oo qabsaday sidaas ayaan markaas dadkaasi ay ku assessment oo u degen meesha laakiin asalkii ma ahayn dad carab ah maarata dadkii deganaa halkaas marka dadkan iminka degan North Africa Cordon waa dad runtii ah dad soomaaliyeed ah laakiin waa la carabadeysgareeyey waya marka maadaama ay carabta iyo yurubiyaanka inta badan lagu tilmaamay inay isku waqti ahaayeen xilliyada ay ku soo fideen geeska afrika ilaa iyo waqooyiga afrika dad badanna la carabeeyey wadamo badan oo afrika ka midana maanta runtii ay qabaan aragtida ah in la carabeeyey marka carabeynta lafteeda marka la eegayo xagga DNA-ga laga eegayo DNA-geedna marka moona jirin iyadana inay dad badan oo carabta laftooda la socday oo carab dabarkeeda shishee sida wadamada beeshiya iyo yani runtii nawaaxigaasi wadamadan la isku yidhaahdo reer istaan sida usbekistan iyo tajikistan iyo kirgistan iyo afghanistan iyo meelahaasi laftooda ma aan laga yaabi in laga helo iyaga lafteeda inuu dhiiggeenna u tallaabay taariikh badan waxa ka soo Soomaalidu leedahay iyo lahayd laakiin laga xabay waxaan dadkeedahay Andalusia oo kale oo dadka soo yaani markii dadka ka hadlayaan Andalusia waxa ka dhigan in ay yihiin dad oo meel ay ka imaadeen la garanayn markasta faraacinta laftigeeda markii laga hadlayo iyo Thailand marar badan waxaa sheegta wadamo kala duwan oo hadda ilaa Lebanon baa sheegta oo meel ay kasoo gali karaan la jirin inkastoo anthropologistyaasha iyo scientistiya dadka badan ee daacadda ka ah taariikhdu ay dhahaan marba la kunti ma noqon karto dhulkaas ama Lebanon oo kale ma noqon karto for three reasons because waxay ku gali jireen horta lug bay ku gali jireen mararka qaarkood waxay isticmaali jireen badaha laakiin markii ay dhulka ay galeen waxaa jiray waxyaalo u gaar ah oo taariikhdu xusaysoona waxaa ka mid ah markii taariikhda la eegayo haddii xagga DNA-ga laga tago inkastoo DNA-da aniga aan more and I'm sanahay inay tahay waxa runta ah laakiin theoretically markaan xataa anthropologist iyo history iyo wax badan eegno dadku waxaa lagu eegaa luuqadda waxaa lagu eegaa culture-ka dadka waxyaalo badan maarad marka dadkii faraacayntii ama the land of roots ka imaanayay waxay qabeen dadka soomaalida iminka qabso waxay ku hadleen luuqadda soomaalida waxay kasoo qaadanayeen the land of roots kooxa iyo mubaanta iyo marka adduunka dhan hadda iminka waxaa la isla afgartay inay noqon karto saddex meelood oo kaliya meelood ay ku qiyaan markaas Yemen, Eritrea iyo Soomaaliya. Eritrea marka meesha waa laga saaray iminka because Eritrea luqad Soomaali kuma hadasho. Sidoo kale Yemen luqad Soomaali kuma hadasho. Sidoo kalena markii iminka xataa qoday qabriyadii oo la baaray oo dadka DNA-ga laga baaray dadkan oo dhan waxay leeyihiin E1B1 bay leeyihiin oo Soomaalid weeyaan sidoo kalena haddaabaad aragtay iminka adiga taariikhiyan baa kan faysal oo si fiican baad u aragtay garaarkii iyo daantada ay tumanayeen iyo markaad aragtay sidii u labisan jireen iyo wixii oo dhan waabaad ujeedaa inay Soomaali yihiin inkastoo oo dee laysku dayay taariikhdaas in la xado marka dadkii aljabra sameeyey dad badani iminka waxay u haystaan inay yihiin dad carab ah laakiin waxay ahaayeen dad Soomaali ah baramiidkana waxaa dhisay dad Soomaali ah waxaana caddaynaysaa DNA-daani ilaa iyo Middle East iyo meelaha kastay qoladan iminka hadda aan ku sheego kuwa Andalusia inay Soomaali ahayd waxaa caddaynayso waa ogtahay dadkii Andalusiankii markii jabeen meelaha ay galeen waxaa ka mid ah Kosovo iyo Albania iyo Metnog meesha la dhahayo Montenegro iyo dhulkaasay galeen Macedonia iyo Marek maantana Kosovo markii la baaro 45% ayaa waxay tahay xagga aabaha waxay yihiin Soomaali Albaanida iyo Metnogra maxaa dhahaa Montenegro wadan kale ilaa 27% ah Bulgaria sidoo kale Macedonia Greece ilaa 20% ba ah ilaa 25% iyo Cyprus iyo South Italy iyo Serbia iyo marka Romania iyo marka waxa soo dhan waxa fahmi kartaa maarka DNA-dan dadkeena saameynti ay lahaayeen iyo taariikhda ay leeyihiin marka dadka iminka Yurubiyaan ku dhahayaan maarka dadku waxay ka soo asukumeen East Africa runtii way ogaayeen in dadka Soomaalidu ay taariikh fog oo dheer leeyihiin oo iyagu ay wadamo badan tageen marka hadda wadankan Ashkenazi Jews qolada la dhaho waxa weeyaan 20% ayaa waxay leedahay DNA-den xagga aabba taasna waxaad ku ogaan kartaa imika Nabi Muuse uu kasoo baxay Egypt and dabcan markaasi DNA-daasna ay Ashkenazi Jews ka gashay marka
وحنقولي لوك ستو اي دي ان اي دن وحي تحي ودي ان اي ده ان كان دكتور ان كونفيوز كو كي هين بايو ان انت قيبود انت يقول شوفتو قياس معناها ما لها ما خاص لو حي كنت سكرتا سامي تا اي ود الصوماليه اي لا ده حي او اي ادوك كل هذا حي اي كيف فهمت هذا أديات بل ما صرت هاي وبرنامج على جيون طبعا برنامج كان ده كان بيكون صعب بيري واحد نكجح لأن أصل الصومال دي جديد قالوا يغني E1B1B وحنا مرتين وقع منا ودني منا البرنامج ده وانسي كل من دونا هذا الكعك يو تاريخ ده عادي مكجح لس واحد لقى جيون يا مال لقدر كي يماها وإنه كسي جد بينا واحد جرا دديو عانا ودني ده عان كا النقضيه جامي يا سكالرز يو dad dhaqaatiir iyo engineer iyo dad dunida wax ku soo biiriyay oo runtii laga helay DNA ga imikaan ka hadlayna ee asalka Soomaaliga u goonida dadka maxaad nooga sheegi kartaa dadkay kale yihiin en wala horta wala dad xataa lama wada baarin oo dad yar baan baaray ila ego dadka aan ka ahay oo DNA dooda soo qaar badan ay la isku dayn la baaray laakiin qaar badan ma horay intan oo dad koodi oo kale in la baaro mooyaan oo imikaan ay ka sameeyay dadalmeen صح صح حاجه ابها دي ما كبار اللي كلي كرو مركه وحا حوق الصار ان دنك ابها ان قيبه دد كامل ده اي لا بار ان صار وكله ان خدين اسو قادنا برانش كان او اي 1 بي 1 كان كو شيغه هو برانش يو اوسو سخله بح بحيا ومركز لكن اي بي ورو وتان صوت بنا ان وحا ويان برانش حتى لو ده هو اي في 13 كلي ده او كله او كبح قيبان waxa kale dadka aan ka aanin militia orange right brothers oo diyaaradaha ee diyaaradda horeysay ee alifay amerikanka ahaa sidoo kale waxa kale google founder larry wilkley ah oo ayaa kale hadaan fiirino branch iyo m34 ko kale branch that's why they need a genetic protective mechanism on the william oo aan ka oo dna the why the dna the genetic protective number mechanism ee ayaa kale and waxa kale ha Nobel iyo Nickel Orange Day and Nickel Orange Day Alper and Einstein and oo saga uu aha Ashkenazi Jew ayuu aha asalkiisa waana ku sheegay waxa ku jira Ashkenazi Jew ga 20% ayaa la soo maray DNA and Nicky oo kale waxa kale ha Stephen Pinker Orange Day oo Canadian psychologist ah ranka ah and EM81 ko kale waxa iskale North Africa ka xog u leh marka hadda wiilkan oo dhahay football ka yeeshay Sudan oo kale iyo ayaa leh marka dad badan oo runti aana ila Hitler ayaa geen baa kan dhex galay marka Napoleon waa ninkii caan ka ahaa ee dunida bad qabsaday dagaalyahan ka Soomaa aad yaa okay aad yaa way yahay waxa aad xiiso leh aan Hitler in asaga laftiisa lagu sheegay inuu dhigaal ha marka kulkuleelka iyo hawlihii uu fulinayay iyo dagaalkii faraha badnaa iyo dhigii uu faraha la galay marka maal taasi marka cadeyn bay u noqon kareysaa ma leenaya inuu ninkaasi ahaa nin markiisa hore de caana dhan badan caana geel badan dhaxbay may waxa weyn waxa weyn dadka DNA da loodan waa dad ku fulin oo dagaal badan oo maareeyay dagaalyahana oo geesiin ah oo misna in xagga maskaxda marka loo eego wax soo saar sameyn kara ama wax la fikir kara in dad badan baad ekto Soomaaliyeen istaa laakiin oo dhahayaan anagu ma wax soo saarin oo waxba ma maneeyeen ay dhahayaan magaranta laakiin runta marka laga hadlo imika waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo ilma yar oo Soomaali oo sameeyay ma aragtay root controls hadda weeyar oo imika took the game yes ina yar kala hawana tiyo sagana sameeyay baabuur iyo ina sameeyay imika pamphlets ki hadda darisay imagine ayo dadkaas waxba qaran oo ay salaheen dawlad ee garab istaagta oo salaheen aqoon iyo qalab iyo wax wax sameeyay min even haysan ayay waxay gaareen inay wax sameeyaan maskaxiyan ahaan sabab hadda school iyo physics tiyo marka waxa weeyaan dadka oo DNA daan leh waa dad aqli badan runtii ani waxna aaminsanahay Soomaali waxa waxay isku dilashaa geesinimada iyo aqliga waayo qof markuu aqli badan yahay de waxa weeyaan waxa la yidhinin oo hadda kortii meesha Soomaaliya tii waqtiyadii gumeysiga ayaa nin madow la socday oo Soomaalidu weyn ku tahay sultaan magaraad marka imika dad aragti dadkan Algeriyaanka iyo dadkan DNA daan leh waa dad aad u kul oo Albaanid dagaal badan ma garanaysaa sida qayb ka mid ah iyo marka DNA dadka kale ayaa normally saasi u sameeyseen ma garanaysaa
in ragana waa leen jabiyay oo ma daaban leen jabiyay inaga baa isku keen jeediyay oo leen ka dhacay ee waxba isku ma keen gelin oo qabiilo kala meelo ka kala yimid baa tiin oo een Afrika badan baan la ku furay marka anagii waa geesnimadii iyo aqligi isku jeesanay hadan dadka la jeesan lahayn taas baan ka jeediyay adiyad een wad ma sataa qaybii dhahay ee barnaamijkeena maanta ee guldarrooyinka taariikheed xubinta in kaga hadlayna asalka Soomaalida iyo dhiga loo yaqaan E1B1B oo dhiga hiddesidaha umada Soomaaliyeed ayaan gunta kaga jirnaa marwa ama muna runtii waxa jira dood ama su'aal mar walba ay taagan oo marar badan aanu ka hadalnay su'aashaasi waxa weeyaan waa tan soo socoto inagoo DNA-ga dhinaciisa ka taraacayno waa maxay sinjiga Soomaaliga dad badan waxay ku muransan yihiin ama sida hadda sheekta lagu soo dhaxturay ama laga dhaadiciyay Soomaalidu inay Carab yihiin halka dad kale laga dhaadiciyay inay yihiin dad madow ah inagoo marka DNA-ga dhinaciisa ka raacayno taariikh badan soo qaadanayn waa maxay isirka ama sinjiga dhabta ah ee Soomaaliga soo dhawow waxaan ka tahay Faisal Walaalo isirka dhabta ah waxa weeye waa Soomaalida anigu iskooli Soomaalida anoo aqaana inkasta oo taas baan ku dagaalamayna DNA-da lafteeda inaan Soomaalida dano si dadka DNA-da asle ee naga soo askumay meesha Carabiyad ka qaadanayaan inay qaataan Soomaalid waayo dadka G1 ma laha E1B1 bay leeyihiin mana jirto race markaas ay u noqon karaan Carabiyad iyagoo Soomaalid ah Soomaalid race waxa weeyaan waa dad unique race haysta unique DNA haysto mana aha dad maalati madow ah ama dad Carab ah ama dad cadaan ah midna ma anaga waxna haysanaa unique race anahay gene oo unique nawale anahay wadamada nala leena aanu nagala dhexaysanaa waaniga ku sheegay imika oo dad yurubiid ah ku jiro oo yurub loo yaqaano ama qaarada yurub degan sidoo kale waxaa ku jira dad North Africa ah sidoo kalena waxaa ku jira dad East Africa degan laakiin DNA-deenu aad ayay u yartahay West Africa iyo dad madow ama dad madow loo yaqaano aad ayay u yartahay marka aniga ahaan tusaale macnaha ma aan qaadanayo inaan ahay dad madow ah iyo dad cadaan ah iyo dad carab ah laakiin waxaan aaminsanahay inaan ku adkeysano inaan ahay dad Soomaali ah oo aanu nahay dad iyaga laga soo askumay aan iyagu wax ka soo askumay waayahay waynu kasii soconaynaa doodo badan soco ka soco midda kale walaal waxa rabaa kaliya inaan kugu daro dad badan oo Soomaali imika waxay dhahayaan madow baan nahay haddaan Afrika ka nimi taasina waa wax qalad ah tusaalena waxa weeyaan ninka Algeriaanka iyo Moroccanka iyo Tuniska iyo maaragtay waxa weeyaan waa nin African degan laakiin ma jiro race la yiraahdo African race ma jiro waxay leeyihiin genetic kale waa dad genetic ahaan ku kala duwan aragti ahaan way ku kala duwan yihiin midab ahaan way ku kala duwan yihiin marka ma jirto sababtu ugu khasbi karto inaad qaadatay madow baa tahay ama cadaan baa tahay ama carab baa tahay adiga oo qof meel taagan oo Soomaali ah mid kale oo Soomaali qaar ka Soomaali markaad eegtid imika de waxa degan waxaad arkaysaa qof hindi midabkeeda leh qof waxaad arkaysaa aad u cad oo mataqaana carab oo kale midabkeeda ama yemeni oo kale cad leh iyo qof waxaad arkaysaa madow ah intaba dadka Soomaalida 8% waxay leeyihiin jinkan aan ku sheegay 20% ilaa 15% waa mixed waxay haystaan Yurubiid iyo Carabiid iyo hindi isku jira weeye meesha 5% ay ka tahay and pan to DNA again from a West African DNA marka is 10% to one majority and halka waxa jira saad sheegtay ama inta badan doodo way ka taagan yihiin qaarada Afrika dadku inta badan waxay isku qaldaan Afrika iyo midabka yaani Afrika saad sheegtay waxa degan nin Carab ah waxa degan South African iyo Namibia iyo Mozambique iyo dad cadaan ah degan oo hadana African ah marka qofku haduu qaarada Afrika degan yahay micnuhu ma aha inuu isirkiisa African yahay oo African isir la yiraado ma jiro sidaas aad leedahay ma baa jira isir African la yiraado muqas African waa erey staada Kenyan oo kale ama la bixiyay sax sida Soomaali kale marka ma aha wax oo gene ama race African la dhaho oo imika hadda DNA markii la qaado African DNA wax la dhaho ma jirto marka mana jiro isir African la dhaho marka ereygan oo African waa erey la bixiyay oo qaar loo bixiyay sida
diga loo yaqaan one marka waxaan jeclahay in soo gabagabeyno bal mar kale ayaan garaaci doonaa muna saxiya ahaada yahay raalli ahaada hello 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 منا من مغلسة وهجاك منا من مغلسة هلا هلا وحن ملنا وكاغو اي كسو دوو وحد مرسي قبل قبل برنامج كينا نكسي سيقنا marka waxaad maraysay afrika ma ahan isir ama magaca afrikaan ama afrika inuu sanahayn wax lagu aqtisado marka ka sii socod ha marka ma aha de afrikaan waxa loo jiro soomaali baan laganahay en mana jirto in ka dad badan waan arkay oo ku doodaya waxa nahay afrikaan iyagoo arab arab ka harabaya laakiin oo madow baan nahayna iyagoo aad u joodaya laakiin salaab kale imika marka faisal oo walaalo een qof waa inuu caqli isticmaalo marka dhinaca ka gambiyanka iyo adiga soo socotaan ama ahmad ghanaysta ama west africanka shagii baaba ku jeeda kule maad u ekida dad nin afrikaana aniga iyo ma ekid buu kule yaa magaranaysa marka ma jirto qofka ma aragtay qofka soomaaliga aniga waxaan aaminsanahay iminka dhalinyarada soomaalida oo kale aad ayaa waxaa loogu sameeyaa discrimination badan iskuullada oo kale iminka in lagu dhaho waxaa adiga lama garanayo isuma taqaana carab aa tahay ama waxyaala lagu dhadho marka isagoo qofka soomaaliga iska raadinaya inuu dadkaas ama sintatika diyaarsado ama uu iska dhigo afrikaan inuu aad isugta iyo inuu madow baan ahay afrikaan baan ahay waxasuu dhaho laakiin waxa weye qofka inuu isku kalsoonaado soomaaliga ah soomaalinimadiisa ku kalsoonaado oo uu soomaalinimadiisa sheegto carabna dad badan oo jiinkeena leba carab ah oo north africa maanta carab ay sheegtaan laakiin anagu north africans ku generic naha oo generic ahaan markay noqoto la dhaho west africa north africa yaa isku generic tihiin ayaana generic naha adayna isku si doonaha marka ma jirto waxaad u carareysid oo adigu ku ordaysid qof adiga haduu iskula jiin ahayn africa waynu ka wada tanimi ixtiraam baa laga dhexeeyo dad walaalaa baa nahay mafahamte laakiin maaha inaynu ka tagno innaga waxaa nahay innaga wax kale raadinayn midda kale waxaa jira dad badan oo aqoonyahan soomaaliyeed ama isku dhahay waan ahay laakiin runtii soomaalida aad u marin habaabiya oo dhahay waxa kasoo askunteen oromo ama wax kasoo askunteen meeshaas kale ama maaragtay luuqadeen oo kale markii lagu arko eray ku jira luuqad kale sida hadda urdu ama wax lamid a la dhahay maaragtay anaga halkan kasoo qaadanay realityga way ka fog tahay waayo luuqada soomaaliga waxay tahay luuqadihii iyagiga tamilka oo kale iyo soomaaliga iyo waa luuqadaha adduunka ugu maaragtay ugu weyn marka loo eego waa luuqad asal ah marka luuqad la sameeyey oo hadda sida luuqada ingiriiska oo kale ogta waa la sameeyey waa intala soxsan ay ka imaatay haddii aad aragtid urduugana waa la sameeyey waa ogtahay ma aha luuqada asal ah sida sawaaxiliga oo kale waa luuqada la wada sameeyey marka luuqad haddii wax ka qaadanaysa luuqad wax ka qaadanaysa luuqada asalka ah soomaalidana waxa weyaan wax ka garanaysaa luuqadoodu inay asal tahay weliba aan guurayn innagoo update bad samayn oo luuqadeena aanan haysan linguist iyo anthropologist iyo dad ka shaqeeya taariikhdeena iyo luuqadeena ayaa intaas qarniyo soo jirtay ayaa iminka suugaanta marka la eego adduunka waxaan kaga jirnaa number one aan kaga jirnaa taasna waxay keenaysaa haddaysan luuqadeenu rich ahayn oo luuqad weyn ahayn waa hore ayay dabar guuri lahayd ay ahaan lahayd luuqada yar oo la sameeyey ama iminka magar marka luuqadeena meelo badan ay ku jirtaa marka dadka soomaalida aniga waxaan leeyahay dadka marin habaabinaya aduu iminka aqoonyahan baa tahay waad ogtahay hadda oromada siday ku bilaabatay waqtiga oromo la bixiyey waad ogtahay dadka bixiyey nin yurubiyaana bixiyey oo wadamadan ingiriiska ka tegey ayaa bixiyey evan magaca oromo waagi hore waxaa la dhihi jiray galaad dadkaas
Soomaalidu galay uu ku qaatay ee diidamaha iyo galada iyo ogtay meeshii deganaayeen ee laakiin dad badan oo Soomaali ah galay magacana waa la dhigay ee laakiin macnaheedu ma aha inaan anaga intan ka tagno waxaan haydaano anaga dadka soo asqunay anaga meel kale ka nimaanay midda labaad dadka Soomaalida aad loogu qaldan waxa weeyaan qabiilada ee qabiiladu waa branchyo iska sameysmay oo waqtiyadii aan jabnay oo Portugiiskiina jabiyeen oo dadka dhan magaalooyinkoodii la burburiyay imika hadda gudasho kale markii uu tegayay Ibn Battuta waxay ahayd 800 sano ka hor magaaladii ugu weyneed Afrika ayuu soo sheegay laakiin waa ogtahay guriga ugu weyneed imika Muqdisho ka dhisan 800 ma dhaba macnaheedu waxa weeye magaalada soo la burburiyay xeebaha dhan magaalooyinka bari oo kale ee ku yaala xeebaha ilaa Sanaad ilaa Isayla dhulkaasoo dhan iyo ilaa Muqdisho qaybtaanba waa la burburiyay markaas ma daba dhulkeeni la burburiyay dadka gaajay noqdeen baadiyay galeen xadaaradiina way burburiyay taas waxa keentay markii dambe dadkii gaajoodeen in la is urursado qabiilo iyo waxa sameysto qabiilada laftigoodii waa markaa iyaguna waa arrin mar badan u baahan in la galo laakiin waxaa maanta ku cadeynaysaa DNA-da aabaha xageed in markii la qaado waxaanu ka qaadnay inamo kala qabiil ah oo waxba iska bilin DNA tusaale Soomaali qabiiladoodo dhan ku jiraan haddii laba qof saddex qof laga reebana waxay wada noqdeen isku DNA xagga aabaha taasna waxay ku cadeynaysaa xataa qabiilada tan lagu sheegay oo lagu leeyahay meelay kasoo kala asukumeen inaysan wax sax ahayn way jiraan dad soo xoogaa lagu dhex milmay oo dad kala dhex galeen ama xagga hooyada kale iyo waxaas la bedelay laakiin intooda badan dadka Soomaalidu 80% waa isku aabe taas ayaana lagu filan waayahay qaybaha qabaailada iyo afka iyo taariikhda qaybaheena dabaan ku soo qaadan doonaa iyaga ugu dhowda waa wax aan laga geeyoon in aad u mugweyn gabagabadii iyo su'aalihii u dambeeyay ee barnaamijka ayaa noo tarban boqolleyda waxa lagu xisaabiyaa ama boqolkiiba tira ahaan dadka Soomaalida ee haysto DNA-ga ama dhiigga E1B1 intee lagu qiyaasaa? Marka dadka Soomaaliyeed ee maanta jiro boqolkiiba waa 80 inta dhiigga haysata miya? Waa gartay waayahay waan kasii gudbaynaa waxaan u gudbayaa su'aasha u dambeysay barnaamijkayga muna runtii dadaal badan ayaad gelisay barnaamij arrimaha noocan ah sidaan la socdo dhalinyaro badan oo aad hawshan ku wada jirtaan way jiraan dhibaatooyin badan oo ka hor imanaya bulshadiina idin ka hor yimid iyo dhalinyartaan waan la socdaa gabagabadii sidee baad u malaynaysaa ama sidee ugu habboon ee loo soo aruurin karaa dadka hidde-sidaha dhiiggan wata carab iyo cadaan iyo casaan iyo madow intaba leh sidee baa loo soo aruurin karaa barsle sida ugu fudud walaal farkaa in dadka la soo ururiyo ma aha arrin fudud oo waa dad maanta wadamo kala sheegto kala wadamo ah laakiin oo qaar yurub yihiin qaar noor afrika yihiin qaar east africa yihiin laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay inay ogaadaan dadkaasi inay dad isku asal ahaayeen dadkaasi inay ogaadaan inay ka imaadeen the land of fruits ama north africa inay ka imaadeen dadka soomaalida ah asalkoodana ay yihiin maantana haddaad iminka raadisid oo aad soomaali dna qortid annaga markaanu bilownay arrintan waxay ahayd muddo dhowr iyo toban sana runtii annaga oo markaas jaamcadda galay oo ciyaal yarado ay markaas aanu dee markaasba bilownay ba arrintan inaanu generic iyo miracle iyo science iyo waxaas kalodo markaas markaanu arrintaas annaga marka maanan ogeyn wax soomaalidu yihiin waanu iska baarinay generically soomaalidu yay related leeyihiin ayaana baaray marka waxyaalihii noo soo baxay iyo soomaali history wixii nooga soo baxay iyo dad nala generic ah iyo wadamada nala markaanu ogaanay iyo waxyaalaha naloka sheekeynayo nala ka dhicinayo markaan yaranay waxay ahaayeen waxyaala aad u kala duwan taasna marka waxay nagu falistay inaanu qoraalo badan sameyno faafino Google-ko kale gelino inaanu YouTube-ko kale aanu ka sameyno videoyo badan alxamdulilah iminka markaas waxaa dhacday dhalinyarada yaryar ee weliba wadamadan qurbaha ku koray inay aad u akhristaan oo aad ay arrintu interest ugu noqdaan ayaga research ku sameeyaan iyaga weliba hadda iminka aad u sii qorayaan oo maalin kasta ay ku doodayaan wax maratay professorin waaweyn ay dood wada galayaan marka dad badan oo waxaa jira iminka dad commentyada ama videoyadaasoo kale gashid yani soo qorayo dhahaya immigrate waxaan ahay aniga iyo waan DNA waxaan ahay albani waxaan ahay kosovan waxaan ahay greek yani dhahayo anigu DNA-gaana ahay maan ogeyn inaan soomaali ka soo asuumay marka
muhiimadu waxaan anaga rabnaa inaan ogaano dadka iminka marka north africa oo kale la hadlo qof north africana waxaan ku yidhaahdaa moroccan hadduu yahay algerian hadduu yahay dad isku dadaa nahay waan ka dhaadhiciyaa inaan anagu isku dad nahay runtiina dadka isla carabidaysi kuwa badanna way ii qireen inay yihiin dad berber ah aysan ahayn dad carab ah laakiin carabidaysare marka muhiimadda ugu weynba waxay tahay kow inaan dadka u sheegno runta inaan nahay dadka oo laga soo casumay dadka horanbaabka ka yimaadeen iyagu hadday doonaan qaar badan baa hadda iminka dhanka kale u dhaya oo waxay rabaan inay dhahaan waxaan kasoo askurnay egypt oo macnaha dhahaya egypti baa first laga soo askumay oo horanba africa la tegay oo raba inay dhanka kale u dhigaan ma fahamteen laakiin anagu taayadu baan u dagaalamaynaa marka muhiimadda laakiin ugu weyn waxay dadkaas inay isudad yihiin maalintii ogaadaan dee kulli qofkii ala generic tahay markasta isagoo walaalsanaysa xataa haddaad qaarado kala duwan degan tahay oo isog tahay meeshaad ka timi taas baa muhiim ah laakiin in laysu keeno iyo arrintaas waxay qaadan kartaa arrin weyn tan kale ee soomaalida lafsigeeda ayaa waxay u baahan tahay soomaalida dowlad ma laha yacni iminka dhalinyaro badan baa jira oo anthropologista ah scientista ah maaragtay history bartay linguista ah laakiin waxa haysta caqabada aada u badan baana haysata macnaha maanta oo kale hadda waxay dhahaysa gordon ethiopia oo kale taariikhdeena ay sheegataa waaliweed waxaa dhacday waan u malaynaa inaan kusoo diray etiobiyaanka waxay sameeyeen waxay kaxeeyeen dad cambridge university jooga oo baaritaano sameeya waxay geeyeen harla city magaalada la dhaho oo burburtay iminka magaalada harlaha sax harlaha degi jireen marka harlaha waa ogtay waa dad soomaali ah waxaa dhacday marka inay dhahaan meesha waxaa rabnaa inaad baartaan waa lasoo baaray waxaa la yihi 3 kun oo sane ayay magaalada jirtaa waxaana ku trade garayn jiray ilaa maldives iyo china iyo wadamo waaweyn sida hindiya iyo waxay ahayd biggest city oo trade lagu samayn karo lagu sameeya bay ahayd taariikhdaas iyo dhulkaas marka 3 kun oo sano magaaladaas jirtay markaas way iyagii baa maaragtay etiobiyaanka ayaa kale magaraynaya waa magaalo soomaaliyeed dadka degana waa dad soomaali ah marka dhibaatadan haystaa waxay tahay etiobiyaanku waxay marka ku dagaalamayaan soomaalida because iyagu way ogyihiin inaysan abxaarta oo kale asal ahayn laakiin ay dadkan asalka yihiin marka xataa waxaa jirto arrimo kale oo khatar ku ah soomaaliya oo iminkaan ogaanay marar aan soomaaliya kale ka socota oo dad badan waad aragtay faysal oo qabriyalo qodanayo oo lala soo baxayo arrintaasi waxay ku lug leedahay in qabriyada la qodo dna laga qaado oo hadduu 3 kun yahay 5 kun yahay 10 kun yahay lala baxo oo meel kale lagu soo aasto wadamo kale soo aastaan waxa kulli loo dagaalamayaana way dhacday aan kaa dhexgalo muna way dhacday gobollada waqooyiga waxaa dhacday mayd 10 kun oo sano aasan in la qaaday oo masar la geeyay 4 sano ka hor way dhacday ku soco absolutely waxa loo dagaalamaya iminka waxa weeyaan dna da e1b1 dna da la dhaho in la dhaho anagaa leh oo intaa qabriyo lagala baxa soomaaliya waaweyn oo la faadiyo sanada hore ah lagusoo aasto dhul kale oo la dhaho halkaana laga helay kii ugu dna weynaa waxa loo dagaalamaya marka waa intaa marka dadka soomaali waa inay feejignaadaan dowladaha iyo dadka soomaaliyeedna waa inay joojiyaan waxyaalahan iyo la gurayo oo iminka xataa buuraha la wareegayo wax kasta la qaadayo waa in la joojiyo midda labaadna waxaan u baahanay inagu dowlad ama dad ama institutiono wax qoro research sameeyo oo lacag la siiyo ama dadka soomaaliya iyagu hays maalgeliyaan ama dowladaha maalgeliso waa in la helo institutiono wax qora oo ururiya taariikhdii soomaaliya dnadii soomaaliya anthropologisi ah dhulka soomaaliya xataa taga oo dhulkii maaragtay qoda oo ogaada wax ku jiroo dhan oo bugaaka diyaariya oo haddaana iminka saa sameyn dee waxa weeyaan uma malaynaya xataa 100 kun sano soo socda inaanu samayn doono laakiin ummadda soomaaliya way samaysan kartaa haddaa hadday lacag yarra bixiyaan institutiono way samayn karaan waaweyn oo dadkaas ay joogaan haddii kale dowladdu intaasoo lacaga maaragtay dee xoogaa xataa lacag way ku bixin kartaa aad iyo aad baad mahadsantahay intaa ayaan kusoo afmeerina dad badan oo soomaaliyeed ayaa inagu xiran oo cabqari ah oo aad u maskax badan oo geesiyaala waxaan jeclahay in ay barnaamijkaaga ama fariinta iminka aad dirtay ay ka faacelin doonaan dowladaha iyo nidaamyada jirana sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan taariikhdooda iyo xabaalaha la qodanayo muna barnaamijka runtii qaybaha dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa afka dhaqanka iyo taariikhda waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad maanta qayb ka ahayd barnaamijka qiimaha badan ee bulshada soomaaliyeed aanugu diyaar kogu nahay inaan taariikhdooda ama hidahooga ama noloshooda aan dib u bilno aad baan kaaga mahadcelinaya mar kale adaamda walaalo faysal waan isaqlaamay adiga iyo dhegeystayaashaadaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنت أيان كشاف بيننا برنامج كيني قل درويك التاريخات أنا ما أنت كشاف قادرين نقيب كم إذا أصل كسوم مالد يديك لو يغنى E1B1B وآه يديك آدو فعوين قونين وآه برسود الصومالية برنامج كوحيد قادر ديك يعني واسو حفابرونا حاجة فرصة ماذا إنجنير مودي إنت عن بنتك مدلا مدكو كل ميننا وحن ديك أجتك إنا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.